Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee waddaniga gobolka Dadmareer oo maanta wareysi khaas ah siinaya telefishinka caalamiga Star ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka iyo dibudhac ku yimi, isagoo sidoo kalena bogaadiyay go'aanka xisbiga mucaaradka ee waddani, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: oo maanta anoo ka mid ah guddiga fulinta xisbiga mucaaradka ee waddaniga gobolka Dadmareer, shirkii saddex geesoodka ahaa ee saddexda xisbi qaran isugu yimaadeen magaalada Hargeysa ee lagaga hadlayay arrinta komishinka. Waxa weeye, komishinka isagoon Muuse Biixi haysta saddex bilood ayuu xisbiga mucaaradka ee waddani u gudbiyey waraaqo si looga wada hadlo arrinta komishinka doorashada Soomaalilandna ay u dhacdo. Cidda hortaagan doorasho inaanay ka dhicin waddanka waxa weeye xukuumadda talada haysa ee maanta xilka haysa, ima kale waxa weeye komishinkan maanta jooga oo la og yahay xisbigu soo bandhigay khaladaadkii ay ka galeen doorashadii ka dhacday waddanka, laguna aaminin karin doorasho dambo ay waddanka ka qabtaan lagu aamini karin. Waxaa loo baahan yahay in komishinkan la kala diro, lana qabto komishin cusub oo lagu kalsoon yahay doorasho xor iyo xalaalan ka qabta Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa weeye komishinkan dhaliilo badan ayuu yeeshay, xisbiguna mowqif buu ka soo saaray. Haddaan gobolka Dadmareer nahayna waa ku bogaadinaynaa xisbiga mucaaradka waddani go'aanka uu qaatay, waana ku taageersannahay. Waxa weeye xeerkii dhaqanka ee Soomaalida ayaa ahaa jiray markay laba kooxood isqabsadaan ama gar loo qaadayo xeer beegtid, haddii dhinac ka mida uu yidhaaha warguddida kuma kalsooni, di waa la bedeli jiray. Cidda isku adkaynaysa ee diidan komishinkan in la bedelo wax taasu caddaynaysaa inay raalli inay og yihiin khalalaadkii markii hore ay geysteen inay ku qarinayaan. Hadday daacad ka tahay xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu leeyahay Muuse Biixi Cabdi oo aad doonayso doorasho inay dal ka dhacdo, alla kala diro komishinku. Ayad qur-aan ma hadde waxa weeye alla kala diro xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga iyo saraakiisha wadahadallada uga qayb galayna waa ku bogaadinayna. Xisbiga u cib mowqifkiisa isaga u gaar ka hadli maaya iyada. Waxa weeye anagu xisbi ahaan waxaan ku taageersannahay kuna bogaadinaynaa go'aanka xisbigu qaatay ilaa komishinka la kala diro inaan doorasho xal iyo xalaal ka dhici karin Jamhuuriyadda Soomaaliya. Talabaadu kale waxa weeye ayaga laftigood hadday u daneynayaan qaranka, hadday u daneynayaan Soomaaliland, hadday u daneynayaan doorashada Soomaaliland inay dib u dhicin, dadir way ka tegi lahayeen meesha. Kuwa isku adkaynaya ee ilaa maalintii la leeyahay warbedela waxay caddaynaysaa inay og yihiin khaladaadkii markii hore ay geysteen. Ima kale qofka lagu aamini waayey saddex doorasho saddex musharax ku tartamayaan doorasho gole deegaan iyo doorasho baarlamaan oo intaasoo xubnood iska soo sharaxayana laguma aamini karo. Marka waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa in la kala diro komishinka maanta jooga, in la kala diro doorashooyin cusub si loo qabtana Soomaaliland labun bay ka iibisaa caalamka. Waa nabadgelyo iyo nabadgelyada iyo doorashooyinkan caalamka ka iibina. Xisbiga mucaaradka waddani dib uma dhigin ilaa maalintii wuxuu taagnaa doorashada alla qabto, komishinkana alla kala duruu taagnaa. Cidda diidana waxay ahayd xukuumadda oo diidan in komishinka la kala duro, ayagaana dib u riday doorashada xilligaa maanta taagan. Sabad Cali Axmed, wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga Star, magaalada Dhowr Weyne.